ayadoo dhowaan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax guri barwaaqo uu soo saaray waraaq uu shaqadii iyo mushaharkiiba kaga joojiya 42 howlwadeen oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa maanta waxa arrinkaasi isku xilqaamay isla markaana u tafaxaytay qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa warbaahinta madaxa bannaan ee dalka gaar ahaan magaalada Hargeysa si ay xal ugu raadiyaan qaraarkaasi uu wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo shaqadii iyo mushaharkiiba kaga joojiyey 42 howlwadeen ee ka tirsan wasaaradda warfaafinta.